horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka guuray magacii hore ee Somali Premier League isagoo u guuray magaca Somali National League sida uu ku dhawaaqay xogeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya xilli ay socotay munaasabada ay heshiis ku kala saxiixanayeen bangiga IBS Bank iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxa halkan ku soo bandhigayna maalgelin oo uu sameynayo horyaalka Somali National League oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Horyaalka waa horyaalka heerkood laga ciyaaro dalka. Runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qayb galayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Bangigu marka ugu horeysay oo ka qayb galanayo ama uu ka qayb qaadanayo ma aha maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta, laakiin caawa wuxuu ilaahay noo qadaray inaa muddo qolashaadkii la soo waday in lasoo gabagabeeyo ee dhacdo in lagu gaaray ugu dambeyn heshiis ah maalgelin in lagu sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Bangiga IBS iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaana ugu dambeyn iskugu afgartay in lasoo bandhigo heshiiskan caawa. Runtii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxay u tahay farxad bangiga IBS inuu ka mid yahay bangiyada saaxiibka la ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Bangiga IBS oo ka qayb qaadanaya horumarinta kubadda cagta Soomaaliya ayaa taabagelinaya horyaalka kubadda cagta ee dalka. Munaasabada ay heshiis ku kala saxiixanayeen IBS Bank iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca IBS waxa uu saxiixay gudoomiye ku xigeenka bangiga Cabdirasaaq Cali Warsame, halka xiriirka uu u saxiixay madaxweynaha xiriirka Cali Cabdi Cali Shino. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo bahda isboortiga ayaa soo dhaweeyay taabagelinta IBS Bank ee horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. In la taageero isboortiga qiimaha uu leeyahay xilliga hadda la joogo dalka waxa u badan dhalinyaraha u badan waxa la boqolkiiba 77-75 marka wuxuu qayb ka qaadanayaa futboolka, isdhexgalka dadweynaha, ammaanka, nabadgelyada. Marka kaliya maaha ciyaartii, wuxuu sameynayaa arrimo kale oo faa'iido badan oo dalka nabadgelyadiisa xitaa qayb ka qaadanaya. Marka maadaama dalka dhalinyaro u badan yahay, futboolkan uu yahay meesha kaliya ugu dhow ee isku dhexgalaya ee lagu iloobayo waxyaabahan ama qabiilka ama qabyaaladda ama xagjirnimada. Marka arrinkaas aad aan u soo dhaweynayna, haddii aan bangiyada nahay annagu hambalaynayna IBS heshiiskaas ay gashay iyo dhiirigelintaas. IBS ma markii ugu horeysay ay qaybaan ka qaadeen soo, laakiin futboolka waxaan kusii dhiirigelinaynaa maadaama dhalinyarada inta ciyaarta wax ka badan inta taageerta ama fiirsata maxay ahayd la socota ciyaaraha. Marka barnaamijkaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Heshiiskan waa heshiis oo win-win situation ah oo labada dhinacba ay dan ugu jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay dan ugu jirto. Ilaan isboortiga waddanka haduu horumaro, ay ilmaheena noo horumaraan, ay isboortigii lagu dadaalo, waa horumar waddanka u soo hoyanayso. Haddii caawa marka bangiga International Bank of Somalia loo gaabiyo IBS Bank ay heshiis la gaareen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wakiilka naadiyada iyo kooxaha inay taabageliyaan horyaalka Soomaaliya heerkiisa koowaad, waa arrin aad iyo aad u baahan inaan soo dhaweyno. Waa soo dhaweyneynaa. Soo dhaweynta kadib kaliya ma inaan soo dhaweyneyna, aad ayaan ugu mahadcelineynaa sababtoo ah bangigan wuxuu waddada u furayaa ganacsiyada kala duwan, business entity kala duwan ee dalka ka jiro. Gudoomiye ku-xigeenka IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa u ballanqaaday kooxaha iyo ciyaaryahanada in qiimo hoose ay ku heli doonaan adeegyada bangiga. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay taabageliyaan horyaalka Soomaaliya. Gacantuna noo soo galay, waxaana ugu mahadcelinayaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay fursadaasna siiyeen, inayna siiyeen fursadda meelaan dhalinyarada uga agdhawaano. Dhalinyaradu qiimo weyn bay noogu fadhiyaan. Runtii Soomaaliya ana waxaan ku tilmaamaa markii la yiraahdo waa qani, dadka qaar waxay eegaan badda, dadka qaar waxay eegaan batroolka, dadka qaar beeraha iyo webiyada eegaan, laakiin anigu waxaan irahdaa Soomaaliya waa qani sababtoo ah dhalinyaraa u badan populationka Soomaaliya.
IBS soo taaska dhameynaya dad 400 kor dhaafay ay ka shaqeeyaa 98% kii waa dhalinyaro saas ma mid oo ay ka qalayeen sidii oo kala bisay ogalaadeen laakiin hadii maanta codaya amnaa ka dhigi karaan aan kafta kasoo laabto runtii waqtigu waa isguraayaa gudoomiye Cali Sheen oo meeshaas uu ku raayo waxa la odag ma aan hadda iga wareego marka waxa noo ballan dhalinyaro garab istaagina IBS dhabay ka tahay oo idin garab taagan yahay saacad walba idin la shaqeyn doonaa idinkana waxa la idin ka rabaa dhinacna inaan ka garab istaagtaan oo inuu fursadaas idin siiyo aad la fududaysaan waxaan leeyahay guuleysta waa wada guuleysanaynaa horan aan u socono. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Cali Shino ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda. IBS-na 4 sanadood oo contract-tan wada galnay oo Soomaali National League ku kooban waxaan rajaynaynaa maadaama ay waxyaabo badan qabaan in horyaalada kalena ay maal gashadaan oo 27 bishan bilaaban doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo rabnaa qarannada inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inay si fiican uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yiraahdo. Isku aadka waxaan samayn doonaa habeenka jimcu soo galayo oo Soomaali National League iyo tartanka maamul goboleedooda insha Allah habeenkaas ayaan samayn doonaa. Xaflad weyn wax ka dhici doonta Hotel Jazeera ayaa lagu qaban doonaa oo ay kasoo qayb geli doonaan ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda inteeda badan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin IBS iyo inta qaybta ka qaadatay kubadda cagta horumarkeeda. Waxaan rajaynaynaa in ciyaar lagu raaxaysto insha Allah ay dhici doonaan sanadkan. waxaan u rajaynayaa horumar wacan kubadda cagta Soomaaliya iyo bangiga saaxiibkeena iyo qaybihiisa kala duwan. aad iyo aad u mahadsantihiin. Zikri Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho.